سعوديه كان سعوديه مثلا هذيك تلفزيون كا يعني سومالي كابل اد بارجي سعوديه وين كم على قيرتان كا يردان يورس يا قادسان انت مركه لغا يمادو واحد ويد سلمه سؤالات بلا سؤال مركه لغا قالو وارون وخا لا فيليا اني دحدو دورشدي بارلمانكا دوله هوسه اين بلا سوغيني doorashadaas oo ay muddooyinka laba sanadooda waxyaabo badan ay ku gadaanayeen ama khilaaf badan uu jiray khilaafkii oo iminka aynu filayno inuu dhamaaday maasha Allah oo meel wanaagsan marayo muhiimaduna waxa weeyeen in doorashayna oo dhacdo maadaama iminka golaha wakiilada iyo deegaanka ay joogaba ay muddo dhaaf yihiin muhiimadu waxa weeyaan in doorashayna oo dhacdo ayaa muhiima doorashadeena weyn oo dhacaysa iminka waxa qoray inuu sugeyna waxa weeyaan labada xubnood ee ka dhiman xisbiyada mucaaradka labadaas oo iminka baarlamaanka celiyay insha Allah inuu kulan wada rabadaan bayna soo galeysa rabadaan markay baxdo aynu filayno in labadoodii xubnood ay keenaan baarlamaankuna ay sii deyn doonaan markay barasaskooda maraan marka muhiimadu waxa weeye in doorashayna oo dhacdo diyaar baan u nahay waana filaynaa waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo saddexda xisbiba inay khilaafka dhameeyeen muddada soo jeetay hankaygu waa fog maanta waxaan hankaygu yahay inaan isu sharaxo waxaan la ilaahdo ay afka qalaad lagu yiraahdo parliamentary election inaan isu sharaxo ayaan hankaygu yahay oo aan muddo badan sugayay iminka ilaa 7 sanoad ee barban arinta aan sugayay waayo waxa jirtay intii aan doorashadii dowladda hoose waxay dhacday 2012 12kii bay dhacday ka hor ba hankaasi ugu jiray ilaa 10kii ugu jiray ki dowladda hoose dhacday doorashadii oo ay dhacday dowladda hoose muddo bilaa kadib ayaan ku dhawaaqay musharaxnimadayda oo aan isugu yeedhay wax garadka iyo qoyahanka deegaanka aan ka soo jeedo tan maantana waa shaacintii labaad labada shaacimood ee 7 sanoad baa u dhaxaysay marka hankaygu waa han muddo soo socday maxaan ku yiraahdaa in badan aan sugayay maantana aan filayay in waqtigii soo dhawaaday oo wax yar ma ka harsan yihiin marka hankaygu waa hanka musharax baarlamaan baan ahay taariikhda xisbiga taariikh uu leeyahay taariikhdiisuna waxa weeyaan for example marka talaga qaado laba shir buu leeyahay shirka la yiraahdo kongreska shirka weyn ee xisbiga uu fadhiisto ee ergada isugu timaado iyo shirka golaha dhexe labada shir shirweynaha xisbiga waxaa lagu doortaa qodobo badan baa adigu lagu doortaa adigu ilaa 6-7 qodob buu ka muhiimsan yahay waxyaabaha lagu doortaa qaar ka mid ah hadaan tusaale kugu soo qaado waxaa ka mid ah hoggaanka xisbiga waxaa lagu doortaa shirweynaha xisbiga golaha dhexe naftiisa shirkaas lagu doortaa golaha dhexena waxaa lagu doortaa musharaxiinta xisbiga isaguna waa ka dambeeya shirweynuhu ka dambeyn doona musharaxiinta xisbiga doorashada u geli doona madaxweyne ee ku-xigeenkiisa lagu doortaa marka waxaan aaminsanahay in aan hortada maanta ninkii han lahay ay tahay inuu sugo maalintiisa wax isqabqabsiina aanu dhicin aragtida lagu kala duwan karaa nin kastana barnaamijkiisa sida uu keeno hadhowtana waa cod iminka tusaale ahaan markaan kugu soo qaado shirkii 2000 ceyrkiyo de muuse wal ninka la yahdo siilaayo markuu guddoomiyaha sharaxay de wal inaan baa isla sharaxay muuse biixo ah madaxweynaha maanta dhagay weyna isla sharaxay beriga oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbigu tartamayey dee cod buu helay waxaana guuleystay muuse biix madaxweynaha maanta guuleystay marka xisbigu wuxuu leeyahay tartan buu leeyahay wixii dhex yimaadana miiska wada hadalka ku dhamaystaa kolle anagoo ishaysanna ma nimaadno shirka guddida waa guddi sharciga xisbiga kulmiye wuxuu leeyahay xeer xeerkaas waa dastuurka u yaalla waana lagu dhaqmaa xeerka xisbiga qodobka 16aad firqadiisa saddexaad ayaa madaxweynaha u ogolaanaysa inuu guddiga qabaqaabada ku dhawaaqo islamarkaana guddida fulinta u ogolaanaysa inay ansixiyaan madaxweynuhu wuu magacaabay guddidii fulintuna way ansixiyaan markaa sharciyadda guddiga qabanqaabadu waa sharci khibraddeeda haddaynu ka hadlayno waa guddi khibrad leh cidigo khibrad badan baan u garan waayo markaan tusaale ahaan kugu soo qaado cabdikariim xinif oo ka mid a guddidan guddidii qabanqaabada 2008kii markay noogu darrayd ee xisbiguna mucaaradka ahaa raggii ka saaray buu ka mid ahaa xoogay guddiga qabanqaabadu ahaa berigaa raggii ka saaray baa weliba annagoo xisbi mucaarada ah
oo awood dawladeed la dul taagan tahay oo shirkayga la fashilay la doonayay raggii ka saaray khibrad dawladaha kamid ah maanta guddidan ku jira waa nin aan aniga odhan karo Cabdikariin maanta waa isagaaba xeerkii xisbigaba ah xeerkii xisbiga isaga ah waa nin aan odhan karo qodob kastoo xeer la isku qabtay waa nin ka jawaaba maanta guddidu ku jira rag kale oo qiimo leh raggan ku jira 14 xubnood ee guddidan dambe imka laga caaway 14 waa xisbiga dad dibadda ka yimid maaha maxamed salebaan rooble ayaa gabagabadii bulshada kula dardaarmay inay qaataan awaamiirta wasaaradda caafimaadka ee ku aadan ka hortagga cudurka coronavirus wuxuuna xukuumadda ku ammaanay dadaalka ay ugu jirto baraarujinta iyo ka hortagga xanuunka saameeyey inta badan wadamada caalamka xanuunka iminka dunida saameeyey coronavirus markaynu ka hadlayno waa masiibo dunida ku timi oo caalami ah weeye maaha wax inaga qunayna haysta weliba inagu waxaanu joognaa meelaha ugu sahlan xanuunkaasi dee baqdi weyn buu leeyahay intaa marka laga imaado madaxweynaha waan hambalayn la guddi buu magacaabay heer qarana raggii ugu faraha dhuudhuubnaa inay yihiin hadday caafimaad noqoto hadday warbaahin noqoto hadday arrimaha gudaha noqoto waa raggii hawshan ugu faraha dhuudhuubnaa raggaasi hawshii si wacan bay u wadaan gobolladana way ka socotaa idin baan leeyahay bulshada reer soomaaliland waxaan leeyahay talooyinka ay guddidaasi soo jeediso heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo ha la qaato haddaynu qaadano kuwa insha allah waxbayna heli maayan iminkana waynu ladanahay inkastoo layidhi dib laba kiis baa lahelay labada kiisna layidhi caafimaadon aynaan dhimasho lahayn oo ilaa iminka wax dhintay aynaan kiis dhimasho aynaan lahayn inkastoo jaararkeenna soomaaliya aynu xuduud la leenahay waa lagu dhintay etoobiya waad ogtahay sida uu ku yahay jabuuti saddexaadda laynu xuduudka leenahay saddexda laad buuxiyo weliba jabuuti dhimashaa jirta etoobiya ma hubo soomaaliyana dhimashaa jirta inaynu de aada isu ilaalino dhaqdhaqaaqeenna yarayno talooyinka qaadano dowlada